boqolaal muhaajiriin ayaa waxaa laga saaray xarun ay deganaayeen, waxaana loo wareejiyey xarumo xabsi ah, kuwaasoo ay maamulaan hay'adaha dowladda waddankaasi Liibiya. Muhaajiriintan ayaa dhowr saacadood ka baxay xarun ay hore u deganaayeen. Xaruntaas oo lagu magacaabo Tariq al-Madar, isla markaana u dhow garoonka diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada caasimadda ah ee waddankaasi Tripoli. Guurguurka muhaajiriinta ee loo kala guuriyey labada xarumood ayaa yimid kadib markii goob u dhow xarumahaasi ay ku dagaalameen kooxo maleeshiyooyin hubaysan oo iyaga dhexdooda iska soo horjeeda. Sida laga soo xigtay idaacadaha warbaahinta dalka Liibiya, dhismaha hore ee muhaajiriintani ku noolaayeen waxaa lagu weeraray bambaanooyin intii ay socdeen rabshadaha isku dhaca maleeshiyooyinkaasi. We brought a group of migrants who were in a hostel on the way to the airport. Waxaan soo kaxaynay koox muhaajiriina oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha. Muhaajiriintaas oo tiro ahaan ku dhow 545 tahriibe ah, inta badan waxaa tahriibayaashani ka yimaadeen waddamada Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya. Kooxdan muhaajiriinta ayaa waxa ay ka baxsadeen goobahaasi sababtoo ah isku dhacyadii maleeshiyaadka ee ka dhacay waddada tagta garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli. Xukuumadda ayaa iyadu dhinaceeda beenisay eedeymaha sheegaya in muhaajiriintan loo wareejiyey xarun ay maamulaan laamaha dowladdu. Si kastaba ha ahaatee, hay'adda ka xakamaynta tahriibta sharci darrada ah ee dalkaasi Liibiya ayaa iyadu arrinkaasi xaqiijisay. Sida laga soo xigtay saraakiisha ka shaqeeya xuquuqa insaanka ama bini'aadanimada, ilaa iyo 1800 muhaajiriin ayaa laga yaabaa in laga saaro xarumo aan la garanayn meesha ay ku yaallaan. Dad badan ayaa walaac ka muujiyey tan iyo markii xafiiska qaramada midoobay ee waddankaasi Liibiya uu ku dhawaaqay in la saxiixo heshiis. Heshiiskaas oo ah mid xabad joojina isla markaana u dhexeeya kooxaha hubaysan ee lugta kule dagaalka ka socda dalkaasi Liibiya. Siciid Axmed Timreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star.